سلام عليك يا نبي سلام عليك سيدي يا نبي يا إمام الحرمين سلام عليك سيدي يا نبي munaasabadan oo ahayd mid lagu xusay dhalashada suubanaheena Muhammad naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee oo ay soo qaban qaabiyeen majmacada culimada Soomaaliyeed ee Al-Iqlaas ee fadhigoodu yahay degmada Cabudwa ayaa waxa ay ka dhacday xaafadda Horseed ee degmada Cabudwaaqa munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen boqolaal dhalinyaro iyo culimo diin isugu jira ayaa halkaasi waxa laga jeediyay muxaadarooyin kala duwan oo looga hadlayo taariikh nololeedka suubanaheena Muhammad iyo waliba faa'iidada ay leedahay siiradiisu qaar ka mid ah culimo diinka iyo soo qaban qaabiyaashii oo isugu jira mas'uuliyiin kala duwan oo halkaasi ka hadlay ayaa si wada jira ooga hadlay siirada ay leedahay halka qaybtoodna ay halkaasi ka soo jeediyeen nabi ammaanyo kala duwan oo taabanayay qulubta bulshadii ka soo qayb gashay kulankaasi xafladan marka noocan oo kala waqti walba la qaban karaa saacad walba la qaban karaa xilli walba la qaban karaa maxaa yeelay diin ilaahay baan ka hadlaynaa haddana xafladdu hadday nabiga ku saabsan tahay calayhi salaatu wasalaam way ka sii darajo sarraysaa nabiga marka dhalashadiisa iyo ambiyadii kale dhalashadoodaba diintu ahmiyad bay siisa nabigu markuu ka sheekaynaya maalinta jumcada ah fadliga ay leedahay fadligeeda wuxuu ku daray wa fiihi khuliqa aadamu maalinka jumcada ah waa maalinta nabi aadam la abuuray maziyaadka iyo qaymaha iyo darajaadkeedii waxaa lagu daray nabi aadam ilaahay inuu abuuray maalintaas waa maalinta qiyaamadu dhacaysa iyo maziyaad kaloo fara badanna waa la siiyey ambiyada ilaahay qur-aanku wuxuu ka sheekeeyey dhalashadoodii sida nabi yaxye iyo nabi ciise iyo ambiyo kaleba dhalashadoodii baa qur-aanku ka hadlaya والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا وتآيات قرآن ومدة أبوين وقفك إسلام كأن لغر أبوين محبة الرسول إلهي باب القرآن كيس كله قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله هذه مركز دان رعنا عليه الصلاة والسلام أما أن كفر حنو أما أن جعلانه فإذا نقم مقام وكلا أرادين المجرته waxaan leeyahay marka inta ilaahay waafajiyay waa guuleysatay inay nabigooda jeclaadaan u ixtifaalaan soo dhaweeyaan ku farxaan dhalashadiisa qalbigooda ay ku beeran tahay waa dad ilaahay faa'iido u gartay way inta ay ka maqan tahayna waa dad khasaaro ilaahay u gartay ilaahayna ha naga badbaadiyo intaan oo dulaab ah oo arda ah oo lagu barbaariyay nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi maxabadiisa فائدة وين بقبان والدك لغاية حبيب طه ويا طيب رسول عليكم يا نبي السلام عليكم يا رسول السلام عليكم يا في الأرض فهو محمد كذا في السماء أحمد فهو حامد وممجد طه ويا طيب رسول السلام عليكم يا نبي السلام عليكم يا رسول السلام عليكم يا حبيب السلام عليكم يا نبي السلام عليكم يا رسول السلام عليكم يا حبيب طه ويا طيب رسول عليكم يا نبي السلام عليكم يا رسول السلام في الأرض فهو إخوة الأعزة ما أنت وحان اسكون نمد xafladii nabiga calayhi salaatu wasalaam inaan xabiibkeena aan soo dhaweeyno maadaama aan ku jirno habeenadii iyo maalmihii uu nabigeenu dhashay calayhi salaatu wasalaam nabiga calayhi salaatu wasalaam inaan ku faraxno oo dhalashadiisa aan soo dhaweeyno waa shay ma'muur ah oo la is amray waxaana laga qaadanayaa aayadaha quraanka ee hadda sheekheenu uu noo aqrinayay aayadda ugu horeysa qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khayru mimma yajma'un aayadaas ibnu Cabbaas oo kamid ah mufassiriinta quraanka kariimka ah wuxuu ku fasiray fadligu inuu yahay cilmiga markaas weeye rahmadu la leeyahay lagu farxo oo dadka muuminiinta ku farxeenna waa nabiga calayhi salaatu wasalaam marka nabiga dadka ahlu islaamka inay u xafladeyn hayaan kama ay zuulaan
imaamka weyn ee la yiraahdo imaamu Qasdalaani kitaabkiisa Mawaahibul Adduunyaha ah waxa uu uga hadlay وحفلدينta nabiga عليه الصلاة والسلام ayuu uga hadlay waxa uu yiri wama zaala ahlul islam yahtafiluna bi shahri mawlidihi sallallahu alayhi wa sallam فرحم الله إمران اتخذ ليالي مولده أعياضا wuxuu yiri sheekh asweyn imaam Qasdalaani kitaabkiisa Mawaahibul Adduunyaha wuxuu ku yiri dadka ahlul islaamka kama zuulin inay nabiga bishu u dhashay عليه الصلاة والسلام iyo maalmihii u dhashay iyo habeenadii uu dhashay inay nabiga ay u xafladeen hayaan عليه الصلاة والسلام sanad walba bisha mawlid marka ay dhalato waxa guud ahaanba deegaanada Soomaalida iyo caalamka intiisa badan ba laga xusaa bishaasi mawlid oo ah bishii uu dhashay suubanaheena Muhammad naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee ayadoona culimada iyo waliba goobaha inta badan lagu xuso lagu soo bandhigo siirada ama taariikhda suubanaheena Muhammad naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee ومعاد بشير عثمان مهد حلف ورباهين تسويال عبدو